iyadoo markale laga jawaabay codsiga mid shacabka iyo maamulka degmada Dinsoor ee gobolka Baye ahaa in gargaar ay hay'adda sodma gaarsiisay maalmada 4-7 hore aysan ku filneen baahida halkaasii ka jirta ayaa maanta hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed iyadoo ka jawaabaysa codsigaasi waxay halkaasii u dirtay diyaarad sida shixinad gargaar ah oo raashin sida gargaarkan hay'adda sodma waxay ugu talagashay in la gaarsiiyo danyarta iyo qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool degmadan oo muddo go'doon ku jiray si ay u gaashaantaan abaarta cabsida laga muujinayo in dalka qaybo ka mid ah ay ku dhufato macaawinadan waxaa dalkeena hore sodma ugu deeqay dowladda Shiinaha agaasimaha waaxda gargaarka ee sodma Sahre Cali Yuusuf oo diyaaradda 8 gargaarkan ka ambabixisay garoonka diyaaradaha dan cadee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixisay gargaarkan maar rahim alhamdulillah rabbil alamin waxa aan maanta oo taariikhdu laba tahay waxaan joognaa garoonka aadan cadda international airport waxa aan direynaa gargaar waxaan u direynaa deegaanka Dinsoor ee gobolka Bay ayadoo laba flight oo hore aan u dirnay deegaankaas waxa aan ka jawaabaynaa baaq amarrada madaxda sare ee dalka iyo amarka gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka een Dinsoor waxa ay ka mid tahay meelaha go'doonka ku jira oo aan waxba si sahal ah baabuur lagu gaarsiin karin hay'addu waxa ay door biday in ay ku gaarsiiso diyaarado iyadoo baahida halka ka jirta ay tahay baahi aad u daran lana filayo een abaaro ba'an inay ka dhacaan bilahan soo socda Soomaaliya ayay qayb ka tahay waxaan wali wadnaa een daabulki diyaaradihii gargaarka gobolada dalka oo dhan waxaan rajaynaynaa in aan gaarsiino waa diyaaradii saddexaad oo halkaasii hay'adda sodma u dirto maadaama ay ka mid tahay deegaano muddo go'doonsan ayna wajahayaan xaalado kala duwan aadan Al-Ahm TV-ga Shabeelle Muqdisho abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada